ಹದಿನುಗಾಲ್ ಹರದಿತ ನೋದೈ ದಫ್ಕತ ಹೈ ಹರೇದಿ ಹೋಲು ತುರ್ತೂರ್ತೆ ದರ ಇಲ ಹೈ ಬೇಷುನ ಉದ್ದು ಆಯ್ಸಲೈಸೋ ದರಿಸ್ತುವ ಅಯ್ಯಂತ ಇಲೈನೈ ತೈಮದ ಉಪಾನೆ ಬದ ಆದಿ ಮೈನು ಇಲ್ಲೇ ದೋನಿ ಮೈನೆ ಲಕನ್ ಕೇಲ್ನ ದಹಾಬ್ಕುಲ ಮೌದಾಗೆ ದಲಲ್ ಕೇಲ್ನ ಫರ ಬದಲ್ ದಲ್ ಹೆಸಾದು ಆದಿ waso ko yar waago dinay wasir magala la chabuti iyo magala dabella wada xeeb kaamil jirtay ee ka gudub sidaanta wada maxaa loo idin ka qorsheysan in imika waagabadkiin taas oo soo koobay yar warbixinta qofta dheeraad siisay anigu waa laba su'aalood oo kooban wadadan waxa weeye ta koowaad wadadii burco ilaa hargeysa soo maraysay ood weyne xilliga ay bilaabmayso weye ta koowaad ta labaadna waxa weeye baabuurta yaryar ee basaska ay u kala goosho gobollada xawaaro aad iyo aad u badan bay ku socdaan way isku yaryareen rakaab badanna way sideen waxaana jir jirtay in mar la yidho waxa loo sameeyey wax la yidhaahdo kilomitirkooda lagu xidhay oo aanu kilomitirkaa dhaafayn markaa mudane wasiirtii miyay meesha ka baxday ilaa khasaarihii maalin walba halkii suubu taagan yahay su-aasha labaadna wataa aad iyo aad baad mahadsan asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuwada adigu aad wada madax ka tahay waa magaalooyinka waa magaalo hargeysa dhexdeed ayuun baan horta markii hore aanu damcnay inaan kaala hadallo tii cargaabo halkay maraysaa taana waan ku weydiinay halkay kaaba joogto baabuurtan gaadiidka ee basaska ah caalamka meel gooniyaa lagu waxayaa wax ma kaaga qorsaysan yihiin inaad meel u saarto dadku isugu yimaado oo ay laga raaco oo magaalada dhexdeeda aad ka saarto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhsi rasmiya shaqadu uga socotaa waxaa ku jira injineeradii iyo farsamoyaqaanadii darsaayey inta u dhexaysa burco iyo oodweyne surveyriskii surveyeradii baa ku jira laba tiim baa ku jira imika waxaan ka imid daraatoole oodweyne marka hawshaasi waa si rasmi u socotaa laakiin dhagaxdhigii baanu doonaynaa insha allah hadoo alla ka dhigo maadaama wixii mashruuc aad u ballaadhan inuu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya dhagax dhigo laakiin si rasmi wadadaas u socota su-aasha labaad ee speed limitka speed limitka waa dhab waan ugaaminay waxaan ugaaminay marka hore in afar eriyo afar nooco gaadiidka ka mid ah oo ugu shilalka badanna inaan wax kaga qabanno waa gaadiidka basaska gaadiidka jaadlaha booyadaha iyo iskalgooyinka markaa saddex weji baanu ka dhignay wejiga koobaad basaska maadaama basasku qaada rakaab oo shilkiisu uu ka khasaaro badan yahay shilka gawaadiidka kaloo dhan waxaa lagu xidhay gaadiid fara badan oo basaska ah ku dhawaad 400 oo bas kolley caqabado way jiraan laakiin sistamkaas waa shaqeeya sistamkaas waa marka hore wuxuu ahaa sistam la yidhahdo stand alone oo ah inuu keligii gaadhiga maamulo nidaam sistam kale jiro ah GPRS-ka ku xidhmayay kaasi kharash ahaan uu farabatay dhaqaale inuu hooseeyo markaa waxaan qaadanay sistamka la yidhahdo stand alone ku isagu sistamka gaadhiga maamulaya xoogaa caqabad way jiraan waa jira waanu ganaxnaayo inta badan ganax bay wasaaradda meelood ku dhufataa gaadiid laga fura waa dhaca laakiin waxaan samaynaa si aan joogto ahayn oo aan ku talagal ahayn ayaa loo jeegarayaa gaadiidka oo inaad aragtay maan u malaynayaa kantarolada tiim ka tirsan wasaaradda oo la yidhaahdo DOT ama Department of Transportka ayaa supervise garaysa way socotaa gaadiid badanna way soo degaan maalinta way soo degan gaadiid kale oo lagu xidhaa badkooguna ku xidhan yihiin gaadiidkaas laakiin mirmidhii dhifoon aragnaa iska furay oo marka dambena la ganaaxo magaadhiga laga hadlo laakiin sistamkaas waa shaqeeya
su-aasha labaad wadada Jabuuti iyo Berbera kolley waxa imika gacanta lagu hayaa oo daraasadeeda socota wadada Jabuuti Lawyacaddo Seyla Fardaha iyo Buurama taasoona aragnay inay ka muhiimsan tahay marka hore taa labadaba magaalo haddaba marka hore Berberana ay iska tahay caasimad si toosa marakibta u iman karaya Jabuutina saasi leeg marka imika mashruucaas imika gacanta lagu hayaa laakiin waxa jira mashruuc guud oo la yiraahdo Horn of Africa Initiative oo lacag badan loo qorsheeyey oo ah in isku xidho wadooyinka Jabuuti Berbera Berbera Boosaaso Boosaaso saas oo kale oo xeebta oo dhan la doonayo la mariyo oo lacag 15 bilyan oo doolar ku dhawaada loo abuufkareeyey taasi markii noo yimaado maana insha Allah qorshaha noogu jirta in la isku xidho laakiin imika qorshe rasmi ah aan ku haynaa oo Jabuuti Berbera ma jiro wadada su-aasha saddexaad wadada ceergaabo wadada ceergaab guud ahaan waxa weeyaan sida ogtihiin waa 200 iyo 180 kilomitir iminka waxaan la qabanin waxa jira 19 kilomitir waxaanu dhisno dhammaystiran iminka 242 kilomitir insha allahu marka hore qorshahaygu waxa sanadkan inuu dhammaado laakiin waxa laga yaabaa dhowr bilood aan ku darsanno marka waxaan rajaynayaa marka laga reebo qaybaha biyomareennada oo briishada iyo buundooyinka oo guud ahaan noqonaya 153 goobood oo imika gacanta lagu haysteeday 4 buundo iyo briish inay kuwaasi kadib dhacaan baa laga yaba laakiin insha allahu sanadkan wadadaas waa inaga dhammaanaysaa su-aasha ugu dambeysa ee bus terminal basasku waa 2 nooc mid waa magaalada dhexdeeda wixii sita bas waxa mas-uuliyaddaas kale meyrada si waafaqsan xeer 23 iyo xeerka xeer 56 2013 wixii bas ah iyo booyadaha iyo iskurgooyinka iyo tagaasida magaalada dhexdooda waxaa ka mas-uula maayarada la doortay magaalooyinka basas waxaa la bas terminaalku inta badan wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay gaadiidka magaalada laba gobol iskaga gudbaya qorshaha waanu wadnaa hadaa la ka dhigo in la sameeyo bas terminaalo dhaqaal ahaan way nooga baahan tahay laba caqabadood labadaasi way caqabado ka jiraan caqabada dhulka iyo lafteeda caqabad weeyaan iyo caqabad dhaqaale marka runtii waxaan jeclahay inay basaskaasi noqdaan magaalada ka baxaan marka ka wada shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda hay'adda immigrationka sababtoo qof kastoo rakaabsu raacaya wadogtiino baska ninka diyaarad raacaya ninka bas raacaya waa isku mid marka waanu terminal la yeeshay way fiican tahay marka runtii qorshaha wasaaradda uu ku jira laakiin sanadka nooma qorsheysnayn wax bas terminal aan dhisno aad mahadsantihiin.